شيخ حسن دهي أحمد وكم إذا علم ذا صوماليا هيا مر وشي تراد وقت مقال ذا بورا ما وحا وكه ذي شركة دولة ذا فدرال كا إيما من قبل ذي ذا إلا قو قبل أيو مقال ذا مقدشو ساقونا دليل وسو تشيدي مدحوينها جبلان إيما مدحوينها ما من قبل ذا كابو تلان وحانو دولة ذا فدرال كا قو باقي إيما مدحوين أحمد مذوبي آنو كسما يضيبو كلها بان برسم مقدشو لقو حبسو shirkaasi waa shir madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ku dhawaaqay waana shir ummadda Soomaaliyeed aatinkeeda ay kaga tashanayso min madaxweynaheeda ilaa dowlad goboleedyada ilaa maartaanay dowladda maartay xamar joogta ee ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha maartaanay xamarba ummadda Soomaaliyeedna ishay ku haysaa waa shir qaran weeyaana shir beel gumaysi maaha marka shirku hadduu shir qaran yahay maaha shir khuseeya ama ay maartay iyagu maartaanay mas'uul ka yihiin nimanka la dhaado idinku beesha caalamka ku tilmaantaan anna beesha gumaysiga aan dhaado nimankaasi waxa weeyaan shaqo kuma leh shirkaas illa inay maartaanay iyagu xalnahooda ay fadhiyaan wixii ay fariimo ka soo diraan laakiin waxa la yaab leh ninka bada saabka uga ah maartay yana dawladda Nairobi Jubaland ninka bada saabka uga ah oo kulku Nairobi joogo aanan xitaa hal askari ilaalinin oo Kenya markuu doono tago markuu doono ka soo baxan soo dhana u dhex soo socdaa inuu xamar ma iman karayo yiri oo ninka la dhaado James Wan ee maartaanay waxbu jimciyad qurumaga dhaxsaleeyay u joogay oo ka soo kixiyay Kismaayo ee uu keenay xalane iyo airportka inta u dhaxaysa oo ay u galaan marka ninkaas deeb waxa weeyaan nin Soomaaliyeed maaha waa nin Kenyaana oo weydiistay beesha gumeysiga weydiistay ama sid jimciyad qurumaga dhaxsaba dhaho ninka James Wan la dhaado iyo ciddii maaratan la halmaashaa weydiistay magangelyo marka nin magangelyo xamar ka doonaya inay gaaladaas ku badbaadiso sidee buu shir uga mid noqoni oo weliba uu ku doodayaa wixii sawa uu doono in la yeelo oo ii fulayeleeya waxaan leeyahay Soomaalida oo u sheegayaa min madaxweynaha ilaa ra'iisul wasaaraha ilaa nimanka gobollada kale haysta ee la dhaado qorqor iyo lafta green iyo ninka la dhaado Guudlaawe iyo Cumar Finish intaba waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo waan idin ducaynaynaa qaranimada Soomaaliya ha duminina hana aqbalina inaad tagtaan meesha la dhaado xalna inaad ugu tagtaan ninka la dhaado maaratay Axmed Nadoobe iyo dana inaad halkaa ugu tagtaan ood qaranimadii Soomaaliyeed ku duldumisaan halkaas ha yeelina taa la idinka aqbali maaye Soomaalida dibaddana waxaan leeyahay gudaha meel kasta ay joogtana inay taageeraan dawladooda ku taageeraan halka dawladda looga taliyo ee asalka maartay xukunka Soomaalidu ka socdo ee looga taliyo waa in la isku yimaada ama meeshii kale madaxweynuhu magacaabo sida Baydhabo kale la isku tagay Dhulsoobreeb la isku tagay Garoow la isku tagay dad caasimadaha Soomaalida hadii meel la isku tagayo iyadoo gaarka la yahay waa sax laakiin nin la ilaalinayo oo ilaalinayso muxuu ahaa beesha gumeysi waa ilaalinayso oo magan galay deeciddii magan galay hala shiro laakiin madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo gobollada kale yeyna isku sharaf jabin baan lahayn ninka maartay Kismaayo hadda ka yimiday ee James Wan keenay Kismaayo dambayuuna ku noqonay ninkaasi ummadda waa in laga badbaadshaa Kismaayo waa in dowladdu la wareegtaa waa in Kenyaanka laga saaraa waa in laga saara hadhaadigii Tigreega oo maanta Kismaayo ku dhuumanaya oo ciidanka maartay Kenyaanku ilaaliyaan oo haddii imigay Toobi taraha waan weeraraya ciidanka Kenyaanka iyo jabhadii Axmed Nadoobe ee laga keenay ee ilay oo ka kiciyay ee maartay Hilalka iyo maartay meesha iyo gaar ka haya waa lagu xog roonaan waa la qaban maca kuwaas waa in la isku qabtaa gabigoodaba asmaamo in badan baan idinka sheekeeyey korku ka sheekeynayay maartaanay Kaashaanbuurti Tigreega iyo Bushubland iyo Kenya inay maartay khatar ku jirto
oo korkii kiin labaabiye tigreegi aw lahaa jubbaland baa ku xigaysa waa runa way ku xigo waa in laga saaraa iyagana dowladda soomaalidu wax fadal la dhahaa ma soconayee waa inay waddankan sidiisii lagu soo ceshaa soomaaliya oo soomaaliya ah.